سياسي محمود راغو كاميدا سياسي انت حسبك محافظ كي كل مياه ايا دليل حوغن سوچي دي حسبك معارض كي ودني يا سياسيين كلا دونو كتير حسبك سي ايساقو كاد لين وحور فرصت بين نغطة ان تاريخ دي بلو ايغو حسبك ودني وحا اومد او شاقي انو اسبدل سمين ايو اسبدلنا وكسو كردن ايو مدن وحا شاقين اني change اي سمين ايان marka waxa muhiim ah inaynu eegno in waxa la isku haysta waa aqliga iyo ra'yiga iyo afkaarta iyo go'aan qaadashada iyo gacanta ay taageeyaan shacabka reer Soomaaliland shacabka reer Soomaaliland waa shacab bislaaday oo garanaya taariikhda iyo halbeega taariikhda soo jiray annagu hadaanu xisbiga kulmiye oo wadan iyo u cudayna la tartamayaana waxaan isku haysanaa waa ra'yiga aanu gudbinayna iyo ra'yigooda kala duwan shacabkaan isku haysanaa afkaarteeda inay maqlaan marka contentiska ama waxa uu wadan ka kooban yahay waxa kamid ah rag qiimo badan oo sharaf laha oo ka yim federaalka oo laakiin dawladda federaalka madax ka soo noqday had ninka ugu qiimaha badan maanta ay sheegayaan ama aad loo buunbuunay waxa weeye ta Ismaaciil Buuba oo ahaan jiray 1994 minister of Somaliland laakiin inaga wareegay oo 2002 ahaa wasiir Soomaaliya federaalka 2006 iyo 2007 ahaa wasiir Soomaaliya maqaaladiisi iyo qoraaladiisi adan soo qaatay mid ka mid ah September 16 2005 Abu Dhabi oo ku bixinayay shir jiraayid wuxuu ku sheegay dadka reer Soomaaliland ee dad ku nool dhalanteed iyo entertainment iska ciyaaraya illusion garan in meel ay u socdaan meel ay ka socdaan hadafkooda uu yahay hadaf aan sax ahayn marka waxaan weydiinaynaa xisbiga wadani iyo gudoomiyaha cirro isbedelka ay qolada federaalka kugu soo biirtay ay soo kordhinaysa ee madaxda xagga ka ahayd maka Ismaaciil Abu Dhabi uu ka sheegay 2005 kiiba ee uu yiri 15 sano ay ku noolaayeen reer Soomaaliland dhalanteed iyo riwaayad waxaan leenahay anagu dhalanteed iyo riwaayad kuma aanan nooleyn ee qaran dhisan baanu nahay kuna dhismay heshiiskii 18 May 1991 kii lagu galay Burco أحد قرامات كانت أن ولي كبحين أي كنت تاغن نمان كاس إيجا أحد قرامات كبحي سياسة دي حسبك ودانينا وحانو كده هانينا إن أرمها سي أي هل بيجي سلقويهي إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرقايزا